madaxweynaha dowlad goboleedkii Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu fariin u diray xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedkii Hirshabeelle oo aan fasaxa ku maqneen, sheegayna sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku soo xaadiraan shirarka golaha wasiirada Hirshabeelle si looga tashado aayaha Hirshabeelle. Hadalkan ayuu sheegay madaxweynuhu xilli uu maanta Johar dib ugu soo laabtay, deetana uu shir la qaatay xubnaha labada gole ee Hirshabeelle. Markii uu shirka soo idlaaday kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daawud Haaji Ciiro. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu runtii fariin u diray xubnaha golaha wasiirada ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah aan soo xaadirin fadhiyada golaha wasiirada ah ama aan fasax qabin ka maqan deegaanada Hirshabeelle ka maqan. Waxa uu runtii fariin anoo madaxweynaha wakiilka ah fariintana waxaan gaarsiinayaa xubnaha golaha wasiirada ee shirar ka maqan. Waxaan leenahay xubnaha aan fasaxa ku maqneen, xubnaha aan la ogeyn halka ama howlaha ay hayaan ee magaalada Muqdisho ama meelaha kale jira, waxaa loo baahan yahay inay ku soo xaadiraan muddo sadabaad ah magaalada madaxda ama caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle si howlaha muhiimka ah ee shacabka iyo deegaanka Hirshabeelle loo hayo sidii loo samatay bixin lahaa hadduu la yiraa. Intaa kadib afhayeenku waxa uu ka warbixiyey safarka imaanshaha madaxweynaha Waare ee Jowhar iyo waxyaabaha uu markaa ku maqnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu magaalada Muqdisho kulamo kala duwan uu kula qaatay hay-adaha samafalka ah, waxa uuna runtii uu aad iyo aad inta badan uu kala hadlayay maadaama fatahaado xoog leh ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, dhibaatooyin xoog lehna ay geysteen iyo saameyn sidii fatahaadahaasi ay mar kale aysan u soo noqon lahayn ayuu inta badan shirarka hay-adaha samafalka ah uu kula hadlayay, iyo sidoo kale maadaama meeshu ay dhibaatooyinka meesha ka jira ay tahay wabiga iyo arrimaha kale oo la xiriira garoonka diyaaradaha oo markii fatahaad ay dhacdo ama daadad xoog leh ay yimaadaan in garoonka diyaaradaha aan laga degi karin maadaama qorshayaal loogu talagalay ay jiraan oo ah gurmad, in gurmadkaas ama mashaariicda la rabo in halkaa laga fuliyo la dedejiyo ayuu inta badan hay-adaha uu kala hadlay madaxweyne Waare. Sidoo kale madaxweyne Waare inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Mudane Xasan Cali Qeyre. Inta badanna waxa uu kala hadlay waxa weeyaan dardargelinta howlaha la rabo in laga fuliyo deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle ama ha noqoto caasimada Hirshabeelle Jowhar ama ha noqoto magaalada ganacsiga ah ee Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada kale, ayuu inta badan madaxweynuhu uu kula hadlay intii uu joogay magaalada Muqdisho madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha markii uu yimid magaalada uu kulamana la qaatay xubnaha labada gole ee Hirshabeelle waxa uu runtii aad iyo aad ula dardaarmay xubnaha labada gole maadaama mudaxeleedka Hirshabeelle waxaan badnayn ay hadda ay ka arsan tahay inay gutaan waajibaadka shaqo ee laga rabo maalmaha muddooyinka yar ama bilaha yar ee dhiman oo ay ugu horeeyaan in la hirgeliyo ama mataqaana la ansixiyo miisaaniyadda Hirshabeelle ee 2020 iyo sidoo kale in la ansixiyo guddiyada kala duwan ee horyaala golaha xukuumadda hadduu la yiraahdo kadibna loo gudbin doono baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Talya Cabdi, Shabeelle TV, Jowhar.